maalinimadii shalayto waxaa shil baabuur ka dhacay goolada sare ee jigjiga yar ee degmada Ibraahim Koodbuur, waxaana markii shilkaasi dhacay kadib ay dowladda hoose ee caasimada Hargeysa ay go'aansatay in iskooyskaasi laga dhiso buundo, taasi oo horoga dhisaynaa jirtay balse dhowaan la burburiyey. Waxaana ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur. Ahay goobta wadada jigarag iskooyska halkaasi horoga isdhaajtay dawaarad wax ka qaban jirtay seefatiga, taasoo xagga seefatiga gaadiidka wax badan ka qaban jirtay. Inkastoo anaga degmahan dhibaatan ugu meherad ay ku qaban jiray, haddana waa laga maarmi waayey. Marka waxaanu dhagax dhignay goobtaasi in habsima ay gaadiidku uga wareegaan. Geesta kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimada Hargeysa. Waa arkaysaan shil baa ka dhacay shalayto halkan. Sababta u dhacayna waa dubaarad la'aantaas, iyadoo seefatiga dowladda hoose ay ilaalinayso gaadiidka si ay gaadiidku uga wareegaan. Bilicdii caasimadana ay qayb uga tahay ayaanu dhagax dhignay annagoo amarkii maayarka fulinayna. Waxa weeye waa dubaaraddaas waa dubaarad noqon doonta astaanteedu astaan qaran oo aan noqon doonin mid dadweyne, ay noqon doonto mid qaran. waxa weeyaan insha allahu tacaala laa maalmood ama caawan dhammaystiri doona haddii ilaahay ilaahu salaam. Gabagabadii waxaa halkaasi la dhagax dhigay buundada laga dhisi doono goolada sare ee jigjiga yar. Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.